بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي امتن على عباده المؤمنين ببعثة نبيه عليه الصلاة والسلام وبهدايتهم إليه، وأرسله رحمة مهداة للعالمين وسراجا منيرا لجميع الأنام، وقرن اسمه مع اسمه تنبيها على علو مكانته، وأوجب الحمد والشكر على ما أنعم وأولاه على المؤمنين، وأمر الفرحة والسرور بفضله ورحمته، حيث يقول: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وأصلي وأسلم على الرسول المختار والنبي الهادي الذي على حبه وفرحة ميلاده نجتمع، وبشر بمولده الكتب السماوية كلها والملأ الأعلى قبل ولادته، ونطق الأنبياء والمرسلون ببعثته وميلاده عليه الصلاة والسلام. أيا مولد المختار أهلا ومرحبا، لقد جئت بالأفراح في كل مشهد، ويا عشاق الحبيب حق لنا الهنا بمولد خير العالمين محمد. أهلا أهلا بمولد سيد الأكوان مفتاح كنز خزائن الرحمن، فصلوا وسلموا عليه وعلى آله تفلحون جنة ربكم. وبعد، فأهني الأحباب والأصدقاء والأمة الإسلامية جمعاء بذكرى مناسبة احتفال المولد سيد الخلق صلى الله عليه وآله وسلم. أيها الحضور الكريم، أصحاب الوجوه النيرة، عشاق حبيب رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي سبحانه وتعالى أيان أمها بعلينا إنا نقوم أن نستين نعمة فرها بدن أن لكو بكرين، وعلى رأسها نعمة الإسلام والإيمان. سيدوك لنا إنو سورة قليي إسو إيمات كان قيمها بدن، وحن لنهي ألف ألف حمد وشكر لله رب العالمين. سيدوك لنا وحن أمها بعلينا إنا ددوينها قيمها يقدر تمضن غيبها كالدوان بلشدا هدايا هان لهايين أخيارتا أغاسين كي إسكتب الريد كأمورتا لها إيعيد كستوك لشاقي سيان بكوتا غيرتي إيا هدايا هان لهايين إنتا أجيبتي باقودا كان سوق يبقى شيء حفلة دان قروح دا بضان كون بحيي كسوق يبقى الكيدا أغلى ما لديهم. وعلن هاي أسعد الله سعيكم وضيب أيامكم وأعماركم وبارك فيكم حيث ما كنتم. أحبابي في الله، سيدا أن ولوغنا هيبة حفل ذها احتفالك يدبل دقد لشد حبيبك عليه الصلاة والسلام، لونا قبط إن لوغا ورمو لوغا شاكي يا أخلاق ذا وناكسني يا أوصاف تجميل ذا
إيه سبحانه وتعالى وكم الرمي صبناها صلى الله وسلم عليه لغو الربدين كحق إيه نبي ونولي من عليه الصلاة والسلام وحاو النجاة استاهلو إيه حقوق ذا ونقول له إيه هاي اجتماعات كنوع عصو كلا إيه إسو إما ديادس إنك استوى عنيكو كومنين مناسبة ذها حليدان لقبطو حدنا وحاعدية دقن سوجيران أمد إسلام كوا إلى واهور أو أهل العلم وآي هرموديهين في جميع أنحاء العالم دافها دونك يدوني ذا مسلم كبا إن لغو قبطو سند والبالبية طبانك بشان وكلا حفلة هذه آدو قروح بدن نوعا مانتا عن جوغنو كلانا يدو أرنتاسي أي كتسين يسو تعلق إيا حرير كأذك كده حي بلشد المسلم كأي صوبناها عليه الصلاة والسلام يدو أرنتاسي أي كتسين يسو أما كترجم يسو هلوغي محبضة عشق قدتك أهل الإيمان كأيقبا صوبناها عليه الصلاة والسلام يضو أرنتاسي أي كترجم يسو سيدا حبيبك عليه الصلاة والسلام وقلنوا ليهاي وأيهاي حي في عروق وقلوب المؤمنين سيدا كلنا وجدوينك يا أهدافة حفل لها النوعان الله قبت أي كمت هاي أنباء أيوه الرئيسو إلهي سبحانه وتعالى الله غمها بغليا نعمة وين إجودهان عالم كأوكم النيستي بل شد النبي عليه الصلاة والسلام سجارنا إلهي سبحانه وتعالى دتك أهل الإيمان كأوسي يي أرنت أصو أصل يا أدلة ثابتة شرع هذا الإسلام ككله ولما أودينك يا أهل العلم يقول آيين بدن كهدلان عد باللوضي النبي عليه الصلاة والسلام للشدي سإله إلو غم هذا علينا حبيبك أبوري صلى الله وسلم عليه حديثك صحيح يدو ذكرنا إسان كل كيلا ويدي عن صوم يوم الاثنين مالك إسنين تأسوم كذا وحيابي كجوابي وحاكم ذها ذاك يوم ولدت فيه مالك سوى مالك ليد لي سيكاستبها هاتو مدى المسلمين تا يدو ادلة سي اصول كالا كان بقى هذا يسي وحيجي دا يستين سند والببشان وكالا ان اي اجتماع قيمة بدن ديغان ان حدنا وحان دونيا ان كلمة دا كسو دوويو شيخينا شيخ احمد معلم يوسف عريف وكهل دونا سونا ان شاء الله محبدا حبيبك عليه الصلاة والسلام ايو عدة جعيلك اي شيغان اي ساي دب اي تهي وجعيلك اي نبغا وقبت عليه الصلاة والسلام سيساحة اقر شيغهين شيخنا شيخ احمد بارك الله فيك سودو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سيد الشيخ هروش أغي إن شاء الله تعالى وحان حوغا كلمات كورندا ونعدي الله إدمه جعل كالنبي صلى الله وسلم عليه يا عدة جعل رنت كشيغيسة يا عدة دايسة وان جعلها لكن عن جعلين هيا بها الوكا لقرنكر دي الله إن شاء الله سوى وقت وانا كوبا وقت يا كوبا نوره دي سولة كوبا إن شاء الله لكن ويحال الله يقوافة جانكر أورندونا بإذن الله الكريم مركب وغه رئيسة وحان الله قرب أينا نفتينا أن كوهجا جنو وأن كدوينو جعيل كالنبي صلوات الله وسلامه عليه يضو السحق النماء هو ربه ونقيه
oo aan ahayn afka sheeg iyo muujin aan hoos jirin oo la rabo inuu ahaado qowlan wa qalban laakiin uusan ahaanin qowl iyo oraah kaliya oo xagga lisaanka laakiin qalbiga aan jirin. إلهي وحوري سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله وحوري ربي سبحانه وتعالى نبي الله وحد كتير هذا حديئة جعشهين الله سبحانه وتعالى إصرع إلهي بإذن جعلانا سبحانه وتعالى مركا آيدا كريم ذا إلهي سبحانه وتعالى وحوكو عدي nabiga raacitaanka la raaco inay waajibinayso ilaahay subxaana wa tacaala inuu adiga ku jeclaado sidaa darteeda ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yiri man yudhi rasuula faqad adaa allah qofkii rasuulka adeeca ee nabiga warkiisa yeela ilaahay subxaana wa tacaala isagoo adeecay uu lamid yahay ilaahay buu adeecay subxaana wa tacaala إلهي سبحانه وتعالى يقول وما آتاكم الرسول فخذوه وإحنا النبي محمد وإذن سياقات وإحنا الله وإذن كيرا غاتا وما نهاكم عنه وإذن كريبنا كريب طوما وما نهاكم عنه فانتهوا وإحنا النبي محمد إذن كريبي صلوات الله وسلامه عليهنا كريب طوما تذكى المسلمين تأحد ما شاء يسوي مدي النبي جعيل كيس يسوي مدين inay dhageystaan siirada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi mashaa'ikhda laba sano markii marba la helo labadii sanaba mar oo jillada ah oo magaalada noogu timid khayr allah siiye in culuumtooda si mubaashara oo maaragtay ee la kulana looga faa'iideysto ama su'aala fiqhiya hal la weydiiyo ama nabiga jacaylkiisa iyo sida nabiga loogu xirnaado maaragtay wax uga faahfaahiyaan dadka ama xagga caqiidada ha ka hadleen si kastaa ay tahaba dadku waxay isugu yimaadeen khayrkaas wax kale isuguma imaan ama meel fog ka yimaadeen magaalooyin kale iyo banaanka ka yimaadeen ama magaalada gudaheeda ka yimaadeen dadka sidaas ay isu kaantay ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baraynaa sidaa iyo si alla raadli ka yahay inay ahaato wixii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raadli ka ah in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga fogeeyo dadka inta badan muslimiinta hadda waxa weeye ma wada ahan mashaa'ikh talabatul cilmina ma wada ahan sidaan oo kale in badan uga faa'iideystaan soo imaadka mashaa'ikhda sidaa darteed waxaa laga yaabaa inaad aragto qof leh in saa la isugu yimaadee nabiga laga hadlo calayhi salaatu wasalaam oo siirada nabiga laga sheekeeyo ma bannaana qofkaas waxaa laga yaabaa inuu leeyahay muslimna waan ahay laakiin caqligaas shaqaynahaya oo sidaa u shaqaynahaya waa caqli la yaab la wey haddayba dad way ahaa lahayd uu leeyahay dadka meel hebel isugu yimiday saasay yeeleen oo aan fiicnayn laakiin isu imaadka nabiga la isugu yimiday in laga hadlo ma bannaana iyo keer iyo kan waa arrin nasiib daraa wey mana ahan isaga wax badan kama oga laakiin arrin daba dheer oo meel fog ka timiday baa waxaa soo gaaray yaa ku maaxanaysa laakiin ma fahamsana oo meelo kale shuu dabada kula jirta waxaa ila nabiga yaan la isugu imaan dadka la barin adiga laftaada waa garan kartaa waxa ay maxay sheegaysaa maxayse tahay wey qofka caqli leh waa inuu waaba ka xishoodaaba waa inuu isaga xishoodo waxaas marka waxaa laga yaabaa mid kale inuu aniga yiraahdo warniya wadaadka dadkaa muxuu ka rabaa ma uu aayar howlo kala iska wata laftiisa oo seen howlo kale u wataa isagii baabale dadka ay isu imaanin oo dadkii iridda u taagane ee laha isu imaanin soo dadkii inaan wargeliya ma ahan oo ay maaragtay xog lahaadaan soo ma ahan oo waxa kan inay sax yihiin inay fiican yihiin aan u sheega ma ahan waxaa laga baa inuu yiraa nafaxaadkii baan iska wada lahayn wadaadow nafaxaadka xaggeed ku nafaxaada had dabaaba lagu geliyey marka waxaa la rabaa maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay kaa muuqato wixii maxabada dadka u ziyaadinahayana aada soo dhoweyso
waxa iimaanka dadka uu ku rinayaa aad soo dhawayso saasaa la rabaa. Shareecadani usuul ay leedahay, mawaasiin iyo miisaan ay leedahay. Wax kastoo qof bini aadan la yimaadana waa lagu jumaynayaa waana lagu eegayaa. Haa, muwaafaqsan yahay mase ma waafaqsana? Waa sidaas, waa waafaqsan yahay, tamaam. Maxaa yeelay nin kale dad intuu isu kulansado dadka ayay isu imaanayaan nabigayaan looga hadlin, isaga laftiisa ayay yiri dadka saa ku dhahay isu keenyaa yiri. Anaa daliilkiisa tabcaan ka mid u agmaan ana kula hadlayaa, waa saasaan ka wadaa. Waaba isu keenay laakiin yaa yiri isu keen. Waxa weeye waxaas waxaan rabaa in maaragtay laysaga gudbo, waa dhammaadeen. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa, jacaylo fara badanaa la xiriira, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoyskiisiibaa la xiriira in la jeclaado, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu in badan muslimiinta kala hadlay oo ku celceliyay uu yiri aalu beytka idin kala dardaan ciitradayda kooda cilmiga leh inaad cilmigiisa ka faa'iidaysataan, kan inaad ixtiraamtaan, aad xushmaysaan. Nin aalu beytka midi ku raadinaya iyo qoraybaa aniga ugu leh nabigaan jeclahay ugu leh oo hore u soo cunay laayay. Dhibaatadan haysataa waxay tahay taariikhda la akhrin maayo. Nin aalu beytka raadiya oo dhulkoodii qaatay oo guryahoodii qaatay waxaa laga yaabaa inaad tiraahdiin yuu yahay, waa kan dabka ku geliya wey adiga laftaada. Kuwaas miyaan isweydiinaynaa marka? Kaa miya aniga ila nebigaan jeclahay igu leh see ugu dhihi kara? Hadda koor baa niman baa wuxuu yihi wax aalu beyd la yihaahba ma jiraan. Markaasaa yihi ina shaaneeka huwa alabtaru kuwa ilaahi yiri baa taan idi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisa la oofsaday, yaa qolo gaalaha caas ibnu waa'il iyo koox reer abu jahalaha aada u mashxaraday oo waxay yidhaahaan maxamed waa nebi maxamed abtaru noqday oo waa ciri beelay dhehe ogow dariiqadaasoo ku socdaa laftiisa. Waxaa jira madhab maaragtay abu jahle oo jahli ahaa jira iyo qoladaas halkaas iyaguna marayaan wey. Ma ahan micnaheedu qofku inuu yiraa diinkan ka baxay, laakiin qaab dhaqankiisa la fiirinayaa sida u yaal. Khayrkan jeclahana khayrkan jeclahay khayrka ma keenta soo moogid, khayrku dariiq loo maro leeyahay. Midkaa kaniisadda joogay aan weligii isguursanaa 80 sano jira khayran jeclahay buu la joogaa, laakiin jidkiisi ma maray wey, khayrka jidkiisi ma maray? Su'aashu waa midaas, ma marin. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiri inna diina cinda allaahi alislaam, ilaahay agtiisa diinku waa un islaam. Wax kaloo diin la yiraahdo oo hadda saaki ilaahay looga diin yeesho qiyaamo lagu badbaado ma jiraan. Waxaan arkayaa qolada gaaladan dadaalaysa oo dadka nafaqeynaysa iyagu amay baxsanaya oo inna diina cinda allaahi alislaam baaba ilaahay yiri mase marinaysa u baxsanaya. Haddii uu iimaan helahaa waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu baa ilaahay yiri, qofkii islaam diinaan ahayn diin u dalba laga yeeli maayo, ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka yeeli maayo subxaanahu. Marka saxaabada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi jacaylkii nabiga jeclaa jireen baan laba iyo mid ka leeyahay haddii aan laydo siday u muujinayeen. Maxaa yeelay waxaan waxay u baahan yihiin in maaragtay waqti la gelsho oo dadku ay waqtiyo badan geliyaan, in yar laguma koobi karo. Ani laftayda waad aragtaa waxaan baal rogay, waxaan rabaa wixii inaan iska soo gabagabeeyaan rabaa. Maxaa yeelay ma ahan wax oo maaragtay waqti gaaban oo 20 daqiiqo iyo 30 daqiiqo iyo looga hadli karo maaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam jaanibkiisa. Mar kasta waxa nabiga looga hadlaya calayhi salaatu wasalaamna waxa weeye allah subxaanahu watacaala, xataa qolo aan muslim lahayn alla aaminsan jiritaankiisa, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inta hilmaansanaaday u badan yihiin. Waxaa marka hadda nagu noo yimid oo aad maaragtay iyaduna u jira oo culimmadu ugu soo celcelinaysaa kuwaas leh nebigaan jecelnahay leh haddana dadka yaan la barin leh. Waxaa hadda nagu soo kordhay mar kale haddana qolo kaloo iyaguna aalu beytkan jecelnaha leh oo aadayaysa inay isu suuxinahayaan, laakiin iyaguna aalu beytka jecaylkiisii ku xiray Abuubakar Sidiiq inaad lacnad uga soo bilowdo.
oo yiri maaragtay waa nimanka hadda iyaga waa idinku cusub yihiin waxaa kuwa qolo aad u taqaaneene niman raafida la yidhahda shiican aad u taqaanaan wey iyaguna oo maalmahan aad u imaanahay soomaalida aniga waxaa ila hadlay qola aaisha bintu sidiiq allah ka raali noqday iyo xafsa bintu cumar inay gaalo ahaayeen sarbeebaya aniga igala hadlo soomaaliya ma ahan meel kale u raadin maayo aniga waxaan la kulmay iyo dadkan la kulmay oo soomaalina weliba soomaali ku hadlaya oo raba inay labadaas ummahaatul mu'miniinka ay waafajiyaan wadaraba allahu maala liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wamra'ata luud kuwa la yidhi oo kale inay ka dhigaan raba waad garata sooma oo kula cashar almubashariin intaan ka ahayn zubayr iyo saciid ibnu zayd iyo cali ibnu abi aalibin naleh rasuulka nimankii caqabada habeenkii inay ku dilaan rabay ahayn abuubakar sidiiq u ahaa leh yaa idinla joogo soomaaliya hadda anaga culummadii naga horeysay waxaa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waafajiyey dad isugu duba ridan waxayna hadda ikhlaas fara badan iyo khayr bayna haysta laakiin markii shaw anagu aan tabcaanay yaa bahalo nalagu salliday nebi diidka iyo saxaaba diidka iyo waxa isdabaha haabahaya aadyaabays dadkii marka waxay arrintaa uga badbaadi karaan waxbarid iyo tacliin saray uga badbaadi karaan dadka in wax la baro iyo arrintaa uga badbaadi karaan marka waxaan sida xalaytana mashaayikhda sharafta ay ku gobaabisay mar kale waxaan leeyahay dadku ha barteen siirada nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo aalu beytka iyo jaanibka nebiga si fiican ha loo barto waxa weeye marka saxaabigii la oran jiray qaadli ciyaad kitaabkiisa shifaaha la yidhaahdo yaa wuxuu ka sheekeeyey xadiid uu imaamulbayhaqina werinaha curwo laga wariyey wuxuu ihi markii ahlu maka bal u fiirsa saxaabada jacaylka nebiga say u jeclaayeen reer maka markii waa gaaladii qoladii reer maka gaalada ahaa yaa zayd ibnu dathina saxaabigii la dhihi jiray bay soo qabteen markaasay si ay u dilaan bay bannaanka u saareen xaramkay ka saarayeen abuu sufyaan ibnu xarbi oo markaa intuusa soo islaamin ah yaa wuxuu ku yidhi anshuduka allaha yaa zaydu atuxibu anna muxammadan alaana cinda makaanak cindana makaanak yudrabu cunuquhu wa annaka fii aki ahlik wuxuu ihi ma jeceshahay in nebi maxamed aan halkan ku dilayna adigana aad xaafadaadii kubad qabto saa ma jeclaa lahayd buu ihi markaasaa wuxuu yidhi wallaahi maa uxibu anna muxammadan sala allahu calayhi wasalam alaana fii makaanihi aladii huwa fiihi tusiibuhu shawkatu wa ana jaalisun fii ahlii buu ihi anigoo gurigayga badqabee jooga nebi maxamedna qodax inay muddo xataama ogoli buu ihi in maxay ahaytay isaga xaafadiisa loo diray rasuulkana qodax yar ay muddo xataa taa xataa ma ogoli buu ihi marka abuu sufyaan waa hadlay wuxuu yidhi markii intaas uu yidhi sayid wuxuu yidhi maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi muxammadin muxammada salawaatullahi wasalaamu calayh ma arkinoo wuri qof sida nebi maxamed saxaabadiisu u jecel yihiin loo jecel yahaa ma arkin buu hadda waxa weeye maxay ahaytee nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi noloshii runta ahayday yaa ilaahi subxaanahu wa tacaala uu soo diray noloshaan waa gaaban tahay tan lafteedana dadka wuu barahayay ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maaragtay khalqiisa ayaa allah subxaanahu wa tacaala waasida uga dhigay marka qofkii kula kulma marka qalbi saliima rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi sidaas waaba u jeclaanahay ilaahay subxaanahu watacaalana waa ammaanay wuxuu yihi walow kunta fadan galiid alqalbi lanfaduu min xawlik haddaad aad adag tahay nebi maxamedow oo aad tahay mid maaragtay dabeecad daran oo qalbi adag waa laga kala tegi lahaa laakiin saxaabada iyagaa aada uga habeebaysan jiree qof kasta wixii uu weydiisto wanaaga wax kastoo nebiga uu weydiisto uu ka yeelahay ninkii yidhahda ilaahay allah inuu jannada i geliyo rasuul allow ii bari waa u yeelahay wax kastaa ninkii iska aamusa yaa un aamusahay laakiin wixii nebi maxamed loogu yimaada salawaatullahi wasalaamu calayh ma laga weynaynin
sidaasay ahaayeen. Waxaan wax yar mid kale haddana raacinayaa Abu Bakr Siddiq, Allah ka raali noqdee, rasuulka uu hijro weydiistay inuu hijroodo. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiib kuu yeele, iska sugaa la yidhi. Marka nebigu marka rajaynahay inuu yahay saaxiibkaas nabiga inuu yahay buu rajaynahay. Sidayna ahayd, maalin baa marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo baxay reer Sayyid Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu, xilli uusan u imaan jirin oo maalin weyn ah isaga oo madaxa dabooshay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii uu yimiday Abu Bakr Siddiq wuxuu u sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu hijrooda in la faray oo loo idnabi macnaha. Markaasuu yidhaa inaan kula suxboodaan rabaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu ka aqbalay. Waxaan u socdaa marka Aaisha waxay tiri Allah ka raadin noqdee, fa wallaahi maa shacartu qadu qabla dalika alyowm ana axadan yabkii min alfarax xataa ra'aytu abaa bakrin yabkii yowma id. Weligay qof farax in lala ooya maanan moodayn bay tiri, laakiin maalintaasaan Abu Bakr Siddiq oo farax la ooynahay arkay tiri rasuulka raacitaanka uu raacayo sida uu jecel yahay. Sidaasay ahaayeen. Wuxuu yidhi Ibnu Hishaam siirada, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bixitaankii uu maka ka baxayay aalu Abuubakar, Abuubakar Sidiiq iyo eelkiisa iyo Cali ibnu Abi Daalibin unbaa ogaa. Bal u fiiri qoyska sidaa loogu aaminay nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo afarta koonar laga raadinayo, yaa nin baa raba hadda anaga inuu maaragtay naga dhaadhiciyo. Rasuulkay isugu dabagediyeen oo maaragtay beenbeenbe meesha u joogeen inuu ku yidhaahdo aniga nin baa hadda kahor wuxuu ugu yidhi raggaas ka mid ah, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, saaxibkaas la sheegay cabdullaahi ibnu urayqid waayo waa ninkii islaamnimadiisa laysku khilaafay xitaa, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam daliilka u ahaa safarta ku raaca markaana muslim aan ahayn, kadibna ay isku khilaafeen ragga maanata saxaabada dabaqaadkeeda wax ka qora. Ninkaa ma soo islaamin, maya waa soo islaam oo weliba ma soo islaamin ay u badan yihiin. Iyo wuxuu yihi lisaaxibihi waa isaga. Markaas waxaan ku yidhi garsoor xumiga Abu Bakr Siddiq oo diinkan waxaan ogaa ka maray oo yidhi nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi cid wax xoolaheeda say igu galladaysata Abuubakar oo kale ma jirta yidhi inaad saaka suxbadi aayadda qur-aanka u sheegtay oo mufasiriinta ay ahlu sunna ay halkaa mareen aad diidayso oo aad rabto cabdullaahi ibn urayqid oo muslim waaye muslim maahan layn inaad saaxib nooga dhigto. Oo ilaahi subxaanahu watacaala fa anzala allahu sakiinatahu calayhi وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى. يوربا نين قالها قد كاي جوغين ونيراد الى سبحانه وتعالى قول لي الهي با كلمة دي ما رتا مسرا كدغي او تي قال هذا هوس مري dhibaatada saa jirta marka aad u fara badan oo la rabo dadka inay ka warhayaan. Waxaa laga yaabaa dad fara badan war inaysan ka hayn, laakiin hadda mar biyaha daada waxay dhahaan Soomaalidu daada inta ina kusoo gaarana la iska moosaa. Mar haddii adigi weynaa halkaa kuu timaad caruurtiina ka aliqday, caruurtiina tagtay hadda adigiina dabaal iyo dabaal la'aan baa kuu kulansan, dad la'aanna waa noqon. Marka intay xabada iyo labada yihiin sayna qoladii hore say noogu fardabaxsadeen saynan u fardabaxsan, yaan waxaa leenahay aayar xoogaa iyaga ha la mooso oo ha laga warqabo, oo hadda intay la tageene iyagana maaragtay xaqa ha loo sheego. Ma ahan rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi jacaylkiisa iyo aalu beytka jacaylkiisa, ma ahan saxaabada in la naca, ma ahan maxaale madrasadii nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi 23 sano hawsheeda la waday, yaa ebir ah oo 6 saxaabi laga reebahay saxaabadii oo dhan ama 9 laga reebahay oo xataa quraanka uusan mutawaatir noqonayn. Bal fiiri salgoynta inta laag waxyaabaha laga naxay lamid tahay oo hadda dad af Soomaali ku hadlaya ay wadaan, dad af Soomaali ku hadlaya ay wadaan oo adiga ku eeg. Waxaa soo kale marka inta badan haddaynan xoolo la socon, ragaaimada ka mid ah waxay dhahayaan lacana laahul maadatay dhahay niman culumaha waaweyn oo waxaa la arkay gamaleynaya inta xoogaa jeebadaha loo wada buuxo.
waa imtixaan ma ogta. markaasu yuhi maada lacnada allah ku riday say rag u gashay. marka waxaas waxbaa la socda dadkii adduun iyo wax noocaasa waan ogeyn goob joogaan ka ahayn. iyadoo towxiidka mashaariic la ysku su-aalo ko mashaariicoo dadku beerka ay ku gubaan markii dowladdii burburtay raggii naan yar maadan ogeyno odayaashayna wax naga weydiiye yaa niman baa raashin keenay dadkii oo aada u baahan. markaasay dhaheen ilaahay baa meel fadhin nin aan dhihin koob mashaariic naga ka ban maa yidhaahdeen. mid yidhaahda aniga xaalatuldhiil direer aan joogaa oo famanaldu rafiiq mahmasatin baan ahay waan iska oran yiri iyo mid uu naftu qabatay oo maaragtay xaal adag gaaray dadkii iska noqdeen. marka hadda xataa famanaldu rafiiq mahmasatin marka laleeyahay xaaraanta inaad sahayato oo aad biri iyo saa dambadoo iska roon cunto lama ogola soo ma ogid. saasay dadkii qaar ka dhigeenoo say u sahayanayeenay markii dambe la tagtay. marka waxaan iska ognahay xaalkoodii ma rabno inna loogaga dhigo kitaab alla laga dhigo bilowgoodina aan ognah. markii horena aalubayd la xarbintiis ay ka bilaabatay laakiin waxaan u naxaa markaan arka mid wadaadaan aha leh oo indhaha la caddaynahay ee afka la burinahay waxay yihiin anigu aan ogahay xaqiiqadooda. marka wuxuu yidhi nin shaacir ah wuxuu yidhi ma ogtahay jahilta wamaa tadrii biannaka laa tadrii jahilta wamaa tadrii biannaka jaahilun wamallii bian tadrii biannaka laa tadrii bu waxaad ogtahay lama arkee allayaa igu caawiyo wir waxaad ogtahay inaan la arag cid kuu sheegta oo kaa dhaadhicisa. dad noocaas xaalkoodu yahay yaa dadkii wax u sheegahay. marka rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa aan kala kulannay oo aan sunnadiisa ka qaadanna waxay ahayd dadka in wax loo sheego aan laga aamusa dadka in wax loo sheego aan laga aamusa oo meel walba khayrka loogu sheego oo aan la aamusin wax ku haysta aan la arag laga aamuso dadka waxba aan loo sheegin. marka nimanka hadda aan wax yar ka taabtay kitaabadooda waxaa ku qoran oo culummadoodu ay qoreen casharul mubashariin iska khulafaa uraashidiin saddexda sayid cali intaan ka ahayn inay rasuulka rabeen inay shirqoolaan iyo rag kaloo fara badan oo casharul mubashariinta kamid ahoo sacad ibnu abi waqaas uu ka mid yahay iyo oo rasuulka abti u ahaa iyo maxay ahayd ilaa abu cubaydaad garanaysaan iyo waxaasoo dhan. marka kutubtooday ku xuseen ninka la yidhaha sulaym ibnu qays iyo ninka la yidhaha alcaskari albayaadi waxaydar alaamuli iyo nin la yidhaahdo maaragtay adabrasi walkaashaani oo tafsiir leya albaxrayna nin la yidhaha walmajlisi washiraasi waxaasoo dhan kitaabadooda waa kuwada qoran yihin. ma aha niman anigu waxaan iska sheegayo aan leeha way yidhaahdeen ma ahanoo iska meel awaala waa wax kitaabadooda ku dhigan wey. marka saxaabada rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh culummadeenu waxay yidhaahdeen caqiidada marka la joogo waawili tashaajuri ladii warad in khulta fiihi wajtanibda alxasad halkaasaan anagu ka joognaa. saxaabada nebi maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh iskhilaafkooda markaad ka hadlayso waxaa soo arooray maxaamil wanaagsan ku xambaar. horta sideeda dhanba waxaan idiin sheegayaa kutubta taariikhda waxa ay qoraan inta badan oo saxaabada aad arkaysa laga yaabo inay wax sheegaan inta badan ma sugna. wixii sugnaadana saxaabigaas jaliilka wax xaqiisa ku habban inaad ku xambaartaa lagaga baahan yahay wax xaqiisa ku habban inaad ku xambaartaa lagaga baahan yahay. marka dalabatul cilmiga waxaa laga rabaa kutubta hadda maalan baa nimanka raafidada ah oo shiicada aad u taqaanaan ku qoran waxa ku qoran oo riwaayaadka saxaabada lagu garaafaynhayo oo faraha badan ee kitaabadooda ka buuxa oo boqolkiiba sagaashan iyo sideed wax sugan aan ahayn inaad maaragtay aadan ku kadsoomina asaaniidba ma leh wax suganba ma ahan.
marka waxaa laga yaabaa marka qof wax qoran ba hadduu iska arkaba inuu iska hinqaarmo eboodo wax kastoo qoran ma ahan inay sugan yihiin khaasatan kutubu taariikh sida axaadiida riwaayaadka looma xariro saa ula socda marka waxaa loo baahan yahay haddii adiga wax aad aragto si kula noqda inaad ragga cilmiga leh maaragtay aqoonta u leh inaad u gudbiso marka aimadaynu ay leeyihin waa weli tashaajuladii warad ma ahan niman xog aan lahayn ma ahan niman aimaahoo kibaarahoo malaayiina ayaa falanqeeyey waxa kan waa la hufay waa la fiiriyey waa la fiiriyey halkaasaa loo dhaafin waaye marka saxaabada jaanibkooda marka waxa weye lama taabtaan weeye nin raba qur-aankiibaa maaragtay muxarafa inuu yidhaahdo ama maahane inuu yidhaahdo qur-aankiiba maaragtay rag aan mutawaaturin baaba soo qaaday wax nuucaasa ma aha wax laga din yeelan kara maaha niman soomaaliya waxaan ku yidhi warnimo yahow waxa kan aad wadaan nin beeri wadnale wuxuu ilaahay ugu dhawaada ugu dhowaan kara ma ahan oo naxdin lehe saa waxay idinka noqdeen sidaad hadda ilaahay baa muqalibulquluubahe ma adigaa maaragtay ilaahay baa maamulka iska leh laakiin walaysa majbuuran wala ikhtiyaaran walaysa kullan yafcalu ikhtiyaara inuu yiriyo bini aadamku ikhtiyaar la-aanna maahanoo ma ahan maaragtay wax iska luufluufa ma ahan laftiisu bini aadamka wuxuu leeyahay waxyaaba isaga sababta takaliifka loo saarayba falkiisu maaragtay isagaa iska leh oo wax ku leh laakiin ma ahan tafaasiil hadda maarata daqaa'iqa weeye ma ahan hawl hadda halkaa lagu furo meeshaasaan intaa ugu gudbiya marka insha allahu tacaala waqtigiina waa iska yar gabagabo saxaabada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wixii alla ka yidhi subxaanahu watacaala uu yihi laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba baa ilahi yihi subxaanahu watacaala ilaahi wuxuu ka raadli noqday mu'miniinta markay kugula mubaayicoonayeen geedii hooseeda baycada la yidhaha baycatu ridwaan 1500 oo saxaabi bay ahaayeen qaarna culimadu 1400 1300 1500 baa ugu badan inay ahaayeen 1000ka khilaaf kama jiro waa xudaybiya markii gaalada la yidhi cuhmaan ibnu cafaan bay dileen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaayaca ku cusboonaysiiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh raggaas ilaahay yidhi subxaanahu watacaala ilaahay baa ka raadi noqday oo 1000ka iyo boqolaalka ragga ah haddii saaka nin kuu yimaada ka waran ou ku yidhaahdo intaan 5 saxaabi ka ahayn warkooda ha dhegaysan aayaddan xaggeed geynaysaa insha allahu tacaala marka ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu ka leeyahay saxaabadii waa iga dardaaran waxaan leeyahay khaasatan ragga dalabatulcilmiga kitaab walbo la arko oo la mudaalacaysto oo adiga kugu daba gadooma ma ahan inaad sida uu yahay aad u fahanto mana u fahmaysa sida uu yahayba raggaas miiray cilmiga dib ugu laabo wax ka weydi intaadan adigu kaliga aadan gawaan ku ordin insha allahu tacaala maxabada nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo aalu beytkiisana waa sidaasoo ma ahan in rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi dadkii intaas la joogay oo la suxbeeyey la naca ma ahan haa rasuulkaan jecelahay aalkiisiina la igama karo meeshaan ku arka ili aragti aanahana rasuul jacayl ma ahan iyadana intaasaan ku gabeynaya wabillahi towfiiq wa sala allahu wasalama wa baraka calaa sayidina muxamed wa calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin